madaxweyne xasan sheekh ayaa si weyn ula tacaalaya in laga fashiliyo aragtida doorasho qof yoodah shirkii golaha wada tashiga qaran ayaa ilaan waayay kadib markii hoggaamiyaha jubaland axmed maxamed islaan madowe ku dooday inuu qabsanaayo doorasho dadban bisha november ee sanadkan horey golaha wada tashiga qaran ayaa u heshiiyay in bisha november ee sanadkan la qabto doorashada madaxda maamulada oo ah qof yood laakiin lama qaban shaqooyinkii ka horreeyey ee saamixi lahaa inay dhacdo doorasho noocaas ah axmed madoobe oo bishii ugu dambeysay ku sugnaa waddanka isutaga imaaraadka carabta ayaa la sheegay inuu golaha la yimid dood uusan maalina la imaanin dhowrkii shir ee lasoo dhaafay doodiisa ugu weyn waa inuu qabsanayo doorasho dadban maamulada kale waxay gacmaha u dhiibteen madaxweyne xasan sheekh waxayna aqbaleen fikirkiisa doorashada laakiin axmed madoobe waxaa la sheegay inuu imaaraadka la soo galay ballan ah inuu doorasho qabsanaayo iyaguna ay kaalmayn doonaan filla soomaaliya waa fahamsan tahay in imaaraadku yahay cidda kula diriraysa gudaha golaha wadatashiga qaran iyadoo maalintii koowaad ee shirka ay baahday xog ahayd inuu axmed madoobe hal mar soo hadal qaaday maqnaanshaha maamulka puntland ee golaha wadatashiga qaran haddana doodiisii labadii maalmood ee lasoo dhaafay kuma soo darin hal qodob oo la xidhiida puntland ama cid kale madaxda maamulada qaar iyo xubnaha shirka ku dhowdhow waxayba si buuxda u beeninayaan inuu xitaa maalinkii koowaad axmed madoobe soo hadal qaaday waxa la xidhiida puntland ama qaatumo dooda dhabta ah ee hadda axmed madoobe miiska u saaran waa inuu qabsadaa doorasho dadban xasan sheekhna dooda rasmiga ah ee miiska u saaran waa inuu dalku hal mar doorasho galaayo oo ay noqon doonto mid dadweyne hal guddina uu qabanayo doorashooyinkaas hadda mawduuca ugu weyn ee laysku hayo waa qodobkaas is arag gaar ah oo xasan sheekh xamse iyo axmed madoobe dhex maray ayaan wax badani ka soo kordhin iyadoo axmed madoobe uu weli ku adkaysanayo inuu qabsanayo doorasho gaar ah oo dadban dhammaan sheekooyinkii kale ayaa iska damay kuwaas oo aan markii horeba ajenda weyn ka ahayn shirka ujeedka imaaraadka u fashilinayaan xasan sheekh waa laba qodob mid waa inuu isku soo dhiibo maadaama uu noqon waayey siyaasi ay iyagu boqolkiiba boqol leeyihiin imaaraadku waxay markii hore filayeen in xasan sheekh ay wada yeelan karaan laakiin maadaama aanay doorashadiisi taageerin xasan sheekh wuxuu go'aansaday inuu si furan ula macaamilo dhammaan dalalka carabta hadda qorshaha imaaraadku waa in xasan gudaha lagu cadaadiyo si uu boqolkiiba boqol iyaga ugu qoor dhiibto macadda inuu taas aqbali doono ama laga adkaan doono midda labaad imaaraadku waxay doorashadii ugu dambeysay ee soomaaliya kaarkooda boqolkiiba boqol saarteen saciid cabdullaahi dani waana laga adkaaday mar kale isla dani ayaa la sheegayaa inay dhisi doonaan doorashada soo socota ee soomaaliya sidaa darteed hannaanka codad kala iibsashadu waa sida ugu fudud ee dowladaha ajnabiga ay ku saamayn karaan doorashada soomaaliya waxay rabaan iyagoo isticmaalaya xiriirka axmed madoobe in golaha wadatashiga qaran laga helo hannaan doorasho oo ay saamayn karaan xiriirka axmed madoobe iyo imaaraadku waa mid aad u xoogan hadda inkastoo uusan gaarsiisnin midka saciidani iyo imaaraadka ka dhexeeya shirka ayaa qaadanaya maalmo dheeri ah hogaamiyaha hirshabelle cali guudlaawe oo caawa ka qayb galaya sanad guurada sideedaad ee aasaaska maamulka hirshabelle dartiis ayaa kulanka maanta loo hakiyey waxaana la filayaa in berri dib laysugu soo laabto oo halkeeda laga sii wado dooda maxay kula taa adiga.